أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتها سبسكرايب سار قبل كفرد هوا ركي قدن بيه واصباح نمي أربعة أخذ بحساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أويلكو أذيركو يهي مدح وينه وقتي وكان دعاي محمد عبد الله فرما جو أرين لياب لك سميين مقالة مقدشو gaarigi khaaday ekraan tahaliil oo ay qabatay kaamirada CCTV isla markaasina afduub xoogan ayuu u geysaday gabadh reer Muqdisho ah warbaahinta ayaa heshay muqaalkii ugu dambeeyay ee kor inta aanan la afduuban ekraan tahaliil oo maqantan iyo bishii June 26-keedii markaas oo afafka hore ee hotel Global ay ka raacday gaari uu leeyahay taliyaha nisaa ee gobolka Banaadir Yasiin Faray sida aad ku arki doontaan muqaalka CCTV-ga ekraan ayaa waxa ay ka tirsaneed hay'adda nisaa iyadoo xogheyn u noqotay agaasimii hore ee nisaa Cabdullaahi Maxamed Sanbalool sheekada dib markii xilka laga qaaday ayay u wareegtay gobolka Banaadir waxayna xogheyn u noqotay gudoomiye yariis oo Allah u naxariistay oo lagu dhex dilay xarunta gobolka Banaadir bishii Luulyo 24-keedii 2019-kii ekraan ayaa la rumaysan yahay in ay wax badan ka ogeyd dilkii injineer yariis oo Allah u naxariistay waxaana warar kale oo dheeraad ah oo ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in ay guur ka diiday Cabdullaahi Kulanjiis Mareexaan oo la rumaysan yahay in uu ka dambeeyay afduubka ekraan tahaliil isla markaasina ah nin gacan weyn ka haysta madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo adeerna uu yahay CCTV-ga ayaa qabatay muuqaalka ekraan oo raacaysa gaari Toyota ah oo warbaahinta loo sheegay in uu leeyahay taliyaha nisaa ee gobolka Banaadir Yasiin Faray waxaana warbaahinta saraakiil ka tirsan hay'adda amniga oo diiday in magacooda la sheego ayaa sheegay in Yasiin Faray iyo Jiis Mareexan ay diideen in la baaro telefoonka ekraan si loo ogaado qofkii ugu dambeeyay ee ay la hadashay iyo fariimaha qoraalka ay isdhaafsadeen shirkadda Hormuud ayaa ku xirtay hay'adda CID-da in ay warqad kala yimaadaan nisaa si loogu daabaco xogta telefoonka ekraan balse waxay booliiska warbaahinta u sheegeen in nisaa ay diiday in ay qorto warqadaasi si kastaba ha ahaatee wiilka adeerku yahay madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo ayaa iminka wax kasta inuu ku soo gudbay waxa uu sameynayaa gabadhii guurka diida in uu gabi ahaanba afduubto isla markaasina aan la baari karin si kastaba ha ahaatee waalidka gabadhaani ayaa warbaahinta la hadlay isla markaasina dowladda waxay ka codsadeen ama bulshada Soomaaliyeed in gabadhtooda loo keeno dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo amarsiiyay guddiga amniga doorashooyinka qaranka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka dalka waxaa diiradda lagu saaray kulankaasi sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyayaasha ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashooyinka la filayo inay bilaha soo socda ka dhacdo Soomaaliya kulanka ayaa ku soo dhammaaday isfaham wuxuuna Roble faray saraakiisha ciidamada inay si daacad ah u gutaan waajibaadka ka saaran doorashada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xilsaaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 10ka Oktoobar ee sanadkan sida ku xusan heshiiskii 27-dii May ku saxiixeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedka ee Ra'iisul Wasaare Roble waqtiga loo qabtay doorashada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka dib dhacdo maadaama ay soo baxayaan khilaaf cusub oo ka dhashay kuraasta reer waqooyiga Soomaaliland iyo kuwa Jubbaland ee yaalla magaalada Garbaharay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti uu ka dhacay ayaa dad badan aaminsan inuu lugaha kaga dhagan yahay qaybaha gedo isla markaasina waxa uu wali doonayaa in gobolkaasi gedo oo beeshiisa ku xoogganaato isla markaasina xildhibaanada ka soo baxaya gebi ahaanba asiga uu lahaado Jubbaland ayay gebi ahaanba yiraahdeen ma aqoonsanin xaaladda ayaa aad u cakiran beesha caalamka waa ay ka walwalsan tahay maadaama iminka khilaaf uu ku bilowday guddiyada gobollada waqooyi iyo gobolkaasi gedo xaaladda Soomaaliya doorashadeeda ayaa iminka ah mid washwash fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo mar kale la kulmay guddiga doorashooyinka qaranka isla markaasina weerar culus ku haya fila Soomaaliya barnaamijyo waaweyn oo la filayo inay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina loogu soo horjeedo in doorashada ay mar kale dib u dhacdo aan ku horeeyay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal waxayna labada dhinac ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka kulankani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa goobjoog ahaa maxamed xasan cirro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo inta badan xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka sida xasan sheikh maxamuud cabduqaadir cusuble iyo xasan cali khayre inta uu kulankani socday ayay labada dhinac ku kala warbixinno qaateen
iyaga oo isdaafsaday howlaha socdo iyo kaalinta bannaan ee u baahan in la buuxiyo sidoo kale waxay isla soo qaadeen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho guud oo lagu kalsoon yahay isla markaasina u dhacdo si cadaalad ah maadaama guddigaani inta badan loogu shakisan yahay inay fila Soomaaliya hadhow garab siiso musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii ay doorashada u noqon lahayd mid u dhacda xor iyo xalaal ahay dhankiisa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalmaha dambe waday kulamo wada tashi ah ayaa shaaca ka qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda loo igmaday ee ka saaran doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya sanadkani aynu ku jirno 2021-ka si kastaba waxaa haatan la gudagalayaa doorashada dalka iyadoo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay heshiis rasmi ah uga gaareen doorashada qaranka si kastaba ha ahaatee filo Soomaaliya ayaa iminka lugta ugu dhegan mar haddii ay aragto meel ayaga looga badan yahay mar rabto in halkaasi heshiis laga gaaro carqaladeyn xooggan ayay ku samaysaa dhinaca kale qorshe bannaanbaxyo ka dhaca muqdisho oo bilowday haddii filo Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka dalka waxaa magaalada muqdisho ka bilowmay shirar looga tashanayo sidii wax laga yeeli lahaa haddii ay filo Soomaaliya dib u dhigto doorashooyinka dalka oo lagu ballamay in la soo gabagabeeyo 10ka bisha Oktoobar ee fooda nagu soo hayso calansida media ayaa ogaatay waxa socdo qabanqaabo haddii uu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka in magaalada muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dib u dhaca waxaana dibadbaxyaashaasi amnigooda sugu doono ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya filo soomaaliya ayaa durba bilowday in ay carqaladeyn ka dhex abuurto dhowr magaalo oo lagu wado in ay doorashada ka dhacaan waxaana guddoomiyaha gobolka gedo oo shalay wareysi siiyey idaacadda BBC da uu sheegay inay aqoonsaneen madaxweynaha jubbaland axmed madoobe isagoo sheegay in muddexileedkiisa ay ku eg tahay bisha fooda nagu soo hayso ee agoosto guddoomiyaha waxa uu taagan yahay farmaajo waa sharci axmed madoobane waa sharci darro oo waa u dhacay taasi waxay caddaynaysaa in uu qabyaalad cad ku hadlayo maadaama farmaajo qaraabo ay yihiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in beelweynta mareexan ee gobolkaasi gedo ay laba u kala jabeen isla markaasina khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay axmed madoobe sharciyan waxa uu muddexileedkiisa uu ku eg yahay bisha agoosta ee sanadka 2023-ka balse waxaa filo soomaaliya ay sheegtay doorashadiisa kadib in ay siisay 2 sano oo ku meel gaar ahi taasoo ku eg agoosto soo socoto ee bisha dambe dadka falanqeeya siyaasadda ayaa walaac ka muujiyey in dalka uu ku jiro halis siyaasadeed taasoo horseedi karta in ay dib u bilowdaan dagaalo u dhexeeya dowladda oo muddexileedkeeda dhammaaday iyo shacabka soomaaliyeed qaar ayaa aaminsan in si toosa loo aado filo soomaaliya waxayna ku sababeeyeen inta uu filo soomaaliya dhex fadhiyo farmaajo in dalka aanay ka dhicaynin doorasho lana heli doonin siyaasad degan si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka meel xun ku sii socdo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka